الصلاه على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. دور تمانته و وحنو دبال دقنا هرتمي دعين رحي الله واتن كيشون وحي كدن بي ويدك اوغا هاسيل التريني وحب في عنايان لاتريو وقتي سديو تونكي مي بهاي على هاد سمتشرين قومي سمتشرين باي متشرين وحي بان ملكي كبع الكوي تشولاي بينو انت هابا قال لك وحوي دل كان دل شروها سقالا ايان اوتاغني ونوغا فيرسن wixii ahuriyadeen loo dhiibay dhibaatooyin lagu soo ceeyay ogeydeen laakiin waxa nasiib daraa inaan wali dadka qaarkood dadka Soomaaliya jooga ana wali dhowdhowdo adduur dhicin saant maanta waxa maqlayay yarkan si qaladka ku yimay inaan farmaajo oo leh Soomaali ma kala qoqobi karaan koox yar marka Soomaanad ba koox yar uu yaqaan oo ka aragtida doonaysa aqliga aynu doonayna inay dalkooda hagaajistaan وعقلك أي نقول شيء يا كوحير كوحير بيله ما كل قواب كلام وح كلامنا سبدرة ما قاعد يحس يشتري تتكي أبو هانتي هاستي علي سجل وقال دوحي علي سجل قبل كان الدش كان صارنا كسنا صار بيله وقرنت حسوا أركضون أحنا لنا مركا دول مدن in lagu gamcaadka ayaa weeye inaynu Soomaaliya wax ogaataan maanta wax Soomaaliya ma jirto waa qabaail shan madaxweyne leh shan iyo labaatan kun oo ciidan ah jooga maalinka soo aragtay waxa ka taagan dhibaato haddana waxay ka dhigteen priority-ga midnaanta waxay ka dhigteen kow inay horta qolada xamar degan ee hadduu martida u yahay inuu hubka ka dhiga hub karigis buu ku bilaabmay laba in Soomaaliland undermine kareeya ayuu ka dhigay waxa intaa inagu dheer waa kan wasiirka ila joogay BBC da iyo Voice of America walaalay inuu ku wada maanta wad maqsan Voice of America ciyaal yar laas aan jooga ayay su'aalo weydiinayaan farmaasha noolaada Soomaali waa isku mid waa deliberate baa noo sameeyay propaganda war baan ku socdaa waynu arintaa ina aynu ka midowna وكان وسير كان ان دعوت كقرنا وسين وسال دهريم هدي بده هوت هوت ما دفيو ايدو ما ان باصير كاين نوع امانيه وين ورقه ود شركه قرنا ان باشان نقدان اذا عدم مدح بنان او ددك او سيمانيه ان نقطه بروباغاندا ماشين سومان لو بروباغاندا نيو تاسن وين ارسمينا ما هو حنا ان شاء الله تعالى دلكين او جري او ان جري دونا waxaanu ka adkaan karnaa waxa weeye midnimadu ka adkaan karnaa in inagu midowno mucaadi maxaafid ba waxay naga dhaxeeyaa waxa weeye common ground keenu waa ilaalinta qarannimada Soomaaliland ina farmaasho waxaan leeyahay isub saban ku leeyahay martaad ku tahay horowon ku sheeg hadaan muqsay imaado maanta ana kaaga magaron anuu magan kuma joogi karo agadu magan baad ku joogtaa dhe waxaad ku joogtaa xididnimaad ku joogtaa ayna baad ku qabtaa waxa ay nila yar ma tahay xishood baan ku leeyahay Soomaaliladna ma garanaysid ma yaqaan safkaranayno marka waxa la afka taada hagaajiso tan anaga gacanta ku hayno leenahay iyada waxaan ka banaynayaa inay Soomaalida dhibaato ka qaadaan leenahay Soomaaliland laakiin Soomaaliland iska dhaaf baan leenahay ki horan wuxuu la caadifad ba keentay kana ma aqlaysanayaan marka waxa aan leenahay aynu dugtoonaano waxaan u socdo qorshe xun xun baan u socdaa oo leenoo tashaday ma kamayn wax iska celinay insha Allah ta'ala assalamu alaykum wa rahmatullahi